السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دواد والا لين قيمي بدنو جنال كينا زاك منت ميديا هدية تامركا كوغور زاد يوتيوب جنال كانا تصوب بوغتي مقعي هو زكريا أحمد وحن يوتيوب جنال كانا ان انت بدن ان كسو بندقا عرماها منت ميديا مركا ما انتم مخلقين وحن كسو بسيني هاي سيدي مركا اد كالر اد سمينيسو سيدي قيب كاقا ميد اه وحياباه اد كالر اد ساريسو سيدي اياد او دوران كرتا تصال اهان هاد ديرتان وحن حرن هاي ميدب قدود اه sidee ayaan midabkan guduudka kaligiis aan u dooran karaa markaasi aan bedbedeli karo colorkan rabo aan saaran karo anigu waxaan markaa adeegsanayo Adobe Premiere Pro ga aan horey muuqaalkan idinku soo wadaay waxa ahayd Adobe Photoshop ka ayaan color ku soo yara sameeyneenay kadibna si toos ah ayaan waxaan u yara keenay software keena Adobe Premiere Pro laakiin hadertaan waxaan selection ka ama doorashada waxaan ku sameeyneena waxay tahay Adobe Premiere Pro ga runtiina farsamadan aad iyo aad ayuu muhiim tahay hadii aad xiiseeyso waxyaabaha kalarka la xiriira qaybtan aad iyo aad ayay kuugu muhiimsan tahay waxaan ogaataa laba kalar inta badan ma la bedbedeli kara waa kalarka madawga iyo kalarka cadaanka ah ee labadaasi kalar inta badan waa dooran kartaa xogaayir madawgooda ama cadaankooda waa soo yar celin kartaa laakiin waxa aad iyo aad wadag in labadaasi kalar la yara bedela laakiin kalaradan kale ee si loo bedelo aad iyo aad ay u fududahay tusaale hadertan midabkan guduudka aan wato kaliya ayaan doonayaa inaan muuqaalkayga aan ka bedelo muuqaal ahaantiisa inaan bedelo ayaan u baahanahay kaliya marka sida marka aan dhaho kalarka wuu yar bedelmay sidaad arkayso kalarka nooc kale ayuu noqday haddii mar labaadna aan rabo inaan si yar bedelo kaliya sidaasi fudud ayaan ku sii yar bedelay marka muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago sidee marka video aad editing gareynayso sidee ayaa qayb kaga mid ah kalarka aad ugu bedbedeli kartaa aadna u dooran kartaa qaybtii markaasi aad rabto marka ku soo dhawaada asxaabteeda hadeerta markaan u soo gudubno dhanka iyo kombiyuutarka ugu horeyn hadeertan waxaan soo furanaynaa waxay tahay software-keena Adobe Premiere Pro markaan soo furano Adobe Premiere Pro ga sidaad ugu jeedo clip-kan ayaan waxaan rabaa aan ku baratikeeno marka ugu horeyso waxaan rabaa video-gaani hadeertan hortaada kaaga soo muuqdo in qayb ka yara mid ah in aan kalarka aan ka yara bedelo anigoo adeegsanayo Adobe Premiere Pro gaani hadirta marka waxaan rabaa waxay tahay in kalarkani guduudka aan xiranahay in aan yara bedelo oo aan kalar kale aan ka dhigo anigoo wado fudud aan adeegsanayo ugu hore marka waxaad u baahan tahay waxay tahay Lumetri panel kaani Lumetri color panel kaani ayaad u baahan tahay hadaadan inta aadan ugu jeedin dhanka iyo midigta kaliya waxaad yara tagaysaa dhanka Windows-ka kadibna waxaad ka sii xulinaysaa Lumetri Color. Waana qaybtan waa qayb aad iyo aad u muhiimsan haddii aad doonayso muuqaal hore ayaan ka yara sameeyay qaybtan sare ayuu kaaga soo bixi doonaa oo dhammaan qaybahan oo dhan aan ku wada sharxayo. Marka hadeertan marka waxaan rabnaa si aan color aan u saarno waxaan marka ugu horeyso aan xoogga aan saari doono waxay tahay HSL secondary yaani ayaan focus-ka aan inta badan ayaan saari doonaa. Marka sida ugu jeedo marka HSL kan markaan furno sida ugu jeedo sidaani ayuu u yara egyahay hadeertan waxyaabihii oo dhan ma dooran kartid sababtoo ah clip-kiiba kuma doorno marka kaliya waxaan leenahay clip-ka ayaan click siinayna markaan click aan sameeyo sida ugu jeedo aniga hadeertan sidaan ayuu u yara yahay waayo sababtoo ah video-gaana kalarka saaran ayaan ku balance gareystay marka si hadii video-gaaga aad color aad mar hore aad soo gelishatay kanina aad isticmaashay mar labaad inaad adeegsato way aad iyo aad ayay u dhib badan tahay marka waxaan sameysanaynaa waxay tahay adjustment layer kaliya waxaan tagaynaa new item kaas ayaad furaysaa kadibna waxaad ka sii xulanaysaa adjustment layer markaad furto kadibna frame ka markaasi oo video gaaga si automatic ahaan asaga ayaa kuu siin doono kadibna waxaan leenahay okay marka sidaa hadeertan aad ugu jeedo inta waxaan noo soo yar galay adjustment layer-ka kaliya adjustment layer-ka ayaan waxa soo yar dul saarayaa qaybta iyo video-gaaga qaybtii sare ayaan soo yar saarayaa adjustment layer-kan waxyaabaha inta badan uu ku wanaagsan yahay waxay tahay inaad video-gaaga qayb ka mid ah aad color aad siin karto qayb kalena aad color kale aad siin karto marka waxyaabo fara badan ayuu qabtaa kadib marka waxaan ku soo yar dhameynayaa dhammaan video-gaaga inta uu la yar egyahay ayaan ku soo yar jiidayaa markan intaas cabirkiis aan keensado kadib waxaan tagayaa dhanka iyo effect-i kadibna meeshan waxaan ku qoranayaa Lumetri Color markaan ku yar qorto kaliya Lumetri Color-kan waxaan ku soo yar duldeynayaa adjustment layer-ka hadeertan qaybta sare ee dul saarnaa
marka aad dheerta waxaan soo geliyay adjustment layer-ka lumetri color gooni ayaan soo geliyay. Kadib marka HSL-kan ayaan furayaa HSL secondary. Waxaan ku laaban doonaa waxay tahay panel-kii HSL secondary-ga. Markaan sidaan u yara furno, kadib sidaa u jeedo geedahan oo selection-iska lagu yara doorto ayaad soo qaadanaysaa. Kan marka selection kani midka ugu horeeya ayaad dooranaysaa, kadibna midibka markaasi aad rabto inaad bedesho ayaad dooranaysaa. Kaliya anaga dirtan gududkan ayaan yara bedelayna, waxaan leenahay click. Mar alaala markaan click aan ku siino sida u jeedo saturation key iyo light key iyo highlight key dhammaan sidii hore way iska yara bedeleen. Kadibna waxaad fikta saaranaysaa color gray gan ayaad fikta inta ka saaranaysaa si aad u aragto waxyaabaha ku dooran. Marka muuqaalkan waxyaabaha aan cibaanka aan ugu dhigay waxay tahay waad baran kartaa. Maxaad waxaan ula jeedaa asxaab fara badan ayaa waxay iga soo yarweydiyeen selection qayb ka mid ah Adobe Premiere Pro inaan sameyno aad iyo aad ayaa noogu adag tahay. Marka sidaas darteed ayaan xushtay thumbnail-kaas sidaas ah, waana baran kartaa, wax fudud waay, kaliya waxay u baahan tahay faham. Marka highlights-kani inta aad dooranayso ama inta aad rabto ayaad xoogaa yar ku soo yarjeedaysaa. Xoogaa yar markaad ku soo yarjeedo oo intaan markaan sidaan aad u soo yara baxdo, mar walbana waxaad ogsoonaataa kalarka kuu soo muuqdo waa midka la bedeli doono. Waxyaabahan aad u jeedo grey-ga ah saameyn lama siin doono, kaliya waxaa saameynta la siin doona waxay tahay kalarkani soo muuqdo. Waxyaabahan caddaanka ah wax kalar ah la saari doono ma jirto. Marka highlights-ka markaa sidaan u doorato, xoogaa yar kani waa feathering, macnaha in oo si smooth ah in uu u sameeyo. Laakiin haddii midkan sidaan ay kuu tahay xoogaa yar hard way oo in aad xoogaa meesha wax ka yara bedeshay aad iyo aad ayaa loo dareemayaa. Marka xoogaa yar softness-kaasi ayaad kusoo yara dareysaa. Kadibna saturation-kani mar alaala waxaa lagaa doonayaa intaad awoodi karta in aad ka bixiso shayga aad bedelayso color-iskan caddaanka. Xoogaa yar saturation-ka markaan dhanka intaan usoo wadno sida u jeedo waxyaabo kale ayaa inta noo soo muuqanayaan. Marka dib dambe ayaad u celinaysaa. Mar alaala shay kale ay kuu soo muuqato dib u celi. Kadib lights-kani asagana qaybta hore aan ka jiidno. Marka inta aan u wado xoogaa yar isdhimayaa, gadaal aan usoo dhimo. Xoogaa yar saturation-ki midabkii aan ku laabto, maadaama waxyaabaha estasi waxyaabaha shadow-ga ayaa inta badan focus-ka saaraysaa. Light-kan L-kan wuxuu inta badan focus-ka saarayaa waxyaabaha light-ka. Marka haddirtan sida u jeedo waxaad u maleysaa dhammaan selection-iskii in aan si wanaagsan aan u doornay ilaa iyo xoogaa yar feathering-ka ama smooth-ka xoogaa yar ku yara dar. Mar walbana waxaad ogsoonaataa markaad qaybtan aad fikta ka qaado isla markiiba kalarka ma aadan yara bedelin. Marka waxaa la isticmaalaa refine-kan ayaad la isticmaalaa oo denoise-ka xoogaa yar meesha si aan loo dareemin. Kadib fikta iskaga yara qaad. Haddeertan weli wax kalar aad bedeshay ma jirto. Marka kaliya haddeertan sida u jeedo qaybtan correction ee ku qoran tahay ayaad imaaneysaa, kalarka aad rabto ayaad dooranaysaa. Tusaale anaga haddeertan waxaan rabnaa kalar noocan oo kale ama kalar noocan oo kale. Kalarka aad rabto markaasi waad yara dooran kartaa. Xoogaa yar kalarkani haddii aad rabto inaad tiq ah ka sii dhigto tinkani ayaad oo kale ayaad qaybta ayaad usoo wadaweysaa dhanka midigta. Xoogaa yar tiq zaa'id ayuu noqonayaa. Marka inta badan waxyaabaha soft inaad ka dhigta ayaa wanaagsan, inaad tiq ah ka dhigto ma yara wanaagsana. Marka haddeertan waxaad awoodi kartaa in aad yara bedeli karto midibka markaasi aad rabto. Horeyn waxaan kuugu soo sheegay waxay tahay inaan la bedeli karin kolarka blaga iyo kolarka caddaanka lama sii yara bedeli karo. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalkan kooban inaad ka faa'iideen. Hadba marka sidaad doonto ayaad midibka aad rabto ayaad u saaranaysaa midibka aad rabto. Haddaad videoga ka faa'iiday, fadlan lagree, lana wadaagna asxaabtaada muuqaalkan si ayagana uga yara faa'iideystaan. Haddii aad nooga yar cusub tahay, nagu soo biir adigoo taabanaya calaamada subscribe-ka, kadibna furanaya gambaleelka si ay kuu soo yargaaraan muuqaal walbo aan soo gelino. Waanu ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ugu dambeyntiin waxaad leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waynoo muuqaal kale guuleysta. Maxaa salaam.